مسؤولين حسبك محافظ كي كل مية قبل كتصور وركع يقدومية قرب كدل نرد حسبك محافظ كي كل مية أبكر عربي لي يسياسين ميسان على سكول أحلى حسبك محافظ كي كل مية قبل كتصور يحمل كم إذا جد كامبين كحسبك محافظ كي كل مية يا مات حري كشري شن يتبع حفيز حسبك محافظ كي كل مية كي يقل لي حافظ أكل الدنيا مقال دبرع مناسبة ضو كوبن أو كل الدبون ولو سمي حري كشرك حفيز راسي أيه وقرنتي وحكة الله يقار كم إذا تاجر يا شي حفيز جدني فرتي وحنا تلمامين وا كل مية وا كل مية كها يفتيمي وا كل مية كها يفتيمي وا كل مية كلا ودا جعلاداي وا كل مية كل كاينو جعلاي وا كل مية كاينانكا كا قاداي وا كل مية كلا ودا كهانيا وا كل مية فدي بارسيغو وحانو اد ياد اوغو فرحسناي ان لو فرو حفيز كان وا اد ياد اينو غو غرب تاغيين حملي كو دنيين ان حزبغا او قبان قابديه كامبين كوبا annaguna dadna dhalinyarada waxaan aad iyo aad u taageernaa xisbiga annagoo dhalinyarada gobolka Togdheer khaas ahaan Baarsiigo xaafada Baarsiigo waan u taageersanahay xisbiga iyo wax qabadkiisana uu naqanciyay waan inta imig mar horna waan ahayn imin karaan waan ahaan doonaa aad iyo aad baan masuuliyiinta xarkaha naga jiraa ugu faraxsan taageerayaal badan buu haysta waxa weeyaan inagu waxayna xisbiga kulmiye waxayna xisbiga kulmiye codka iyo taageerayaasha kulmiyeen sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga muhaafidka kulmiye ayaa ugu mahadceliyay taageerada faca weyn ee la barbar taagan yihiin xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiye inaa ismuujisan hadii lahayd mo soo inaa ismuujisan diyaar ma tihiin waxa ogtihiin oo soo dhaw ama maalin inaga xigta ololihi doorashada oo dalkoona ka bilaabmaya maalinta koobaad waxa la xisbiga u cid inagu maalinta labaad baynu leenahay waxaan u baahanahay inaan ismuujino in xafiiskeena caamirmo in maalintaas si weyn uga qayb qaadano taageerada la had baahda leh ee xisbiga kulmiye gobolkan ku leeyahay inaynu muujino waxa ogtiin xisbiga kulmiye doorashooyinkii dalka ka soo dhacay oo dhan tii deegaanka tii baarlamaanka tii madaxtooyada intaba kaalinta koowaad gobolka Togdheer waxa ku jira xisbiga kulmiye soo sidaa ma ogin waxaynu u baahanahay guushii inaan laynaga hantay tii xaqiijiniyo mid ka sarreysa kaalintii hormuudnimada ayda kulmiyo gobolka Togdheer ku lahaa inaan hormuudkii ka ahaano ayaynu diyaaruna ninba ciyaar ka heeso wuxuu yidhi markani waa markaygii oo midigtaan u taagnahay laygama maroorsado markani waa markii kuma Muuse Biha Cabdi Maalik si weeye waxaa ogtihiin xaafadda Baarsiigo waxaa ku yaala guriga madaxweyne Siilaanyo madaxweyne Siilaanyo markuu gabiil ay tagayo Cabdulla Istabta la yiraahdo ee laga galo gobolka Gabiilay markuu gabiil ay tagayo madaxweyne Siilaanyo ee uu musharax ahaa Cabdulla rag baa tuurta kaga qaadi jiray ilaa Gabiilay rag buu saaran jiray tuurta ku sidii jiray inagu Muuse iyo Faras baynu saarahay dadkan ilaa maanta bacadka noo taagnaa ee u taagnaa xusbiga kulmiye sida ay cududooda iyo xoogooda u tusaan bilaadanka waxaan leenahay sidaa u taagantiin aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa ilaa saaka u taagnaydeen bacadka waa idin ka mahadcelinaynaa waxa weeye ballanteenu maalinta la isu soo baxay kaambeyga aynu u leenahay kownahay in ciidda iyo dhulka iyo inaga leena kala ee miisaanka iyo mugalle sida balaarena noo soo dhaweeyeen ee aad diyaar ugu tihiin mar walba habeen iyo maalinba in aad heegan u tihiin siduu guuleysan lahaa xisbigiina kulmiye oo u saari lahaydeen kursiga mudane Muuse Biixi Cabdi insha Allahu ta'ala soo diyaar uma nihin Muuse inaan xilka saarno soo diyaar uma nihin inuu dalka aanta soo diyaar uma nihin sida ogtihiin maalinta xadda insha Allahu ta'ala waxaanu leenahay banaanbaxeeni maalintaana kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo banaanbaxa looma kala waramo maalinta waa inaynu aaga qarina magaalada Burco inagu aynu qarina Yaasir Cabdullaahi ka intelevishinka caalamiga Star TV magaalada Burco